gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in amniga guud ee dalka uu yahay mas'uuliyad wadareed looga baahan yahay qof walba oo Soomaali ah. Duqa Muqdisho oo hadal ka jeedinayay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in Kaaraan ay tahay degmo baaxad weyn hase yeeshee shakhsiyaad dano gaar ah leh ay lid ku yihiin amniga degmadaasi. Waxa uu sheegay si looga gudbo amni darada ka jirta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in bulshada la yimaadaan aragti lagu sugi karo amniga iyo inay si wadajir ah uga qayb qaataan ka hortagida amni darada ka geysanaya degmada Kaaraan. waxa lagu leeyahay meesha waa la isku xabadeeyo midka isku booliiska isxabadeeyeen yani dad uu xirtay saas ahay karo saas karaas intaas ma la wadaagay hay'adaha amniga garsoorkan maxkamadda yani ciidamada waa maxkamadda janaayaadka waa maxkamad islaami ah waa kuwa aayadaha qaadanaya markay xukunka ridayaan marka ma la wadaagay oo ma loo sheegay qofka noocaas oo kale ah mataqaanaa maalin walba ku jira khalad aadan la wadaagaynin yani hay'adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka laftiisu maalin walba inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn waxa noocaas oo dhibaatada qayb aad ka tihi